دالك روشكا وحا عيند دي سدبو لوريغي هقا ميها بدعو حكا طلاب صدا مستر بوتين ياسدون على داكرين ماان تاكا مشاكلنا بوتين يهقا منمدي سياسدو دبو قصو لابتاي لكن سحالي دالكا سي روشكا غرحان موسكا وحكا دعليد عدد ابن هايسا وحانا لالوي الرأي تياتركا موسكو ويكسوغ نايان داد آد او ترابضان هالكا سيو كسعلي ميد كميدا بندك فنيديدا آد كا اوچي عليهن دادكا روشكا سيدا ورقو شاقيان سمركا سينا هبدا ورقا لغسوكا لحيغان ايو الجزيرة يوسارد عافماد كدالكا سي روشكا وحي تباحيان ان هادا لمشادو قادي ان كبادان سيديتون غوف هالكا اي مريسو دادكا كودا وامي بقول افرطان ياشون غوفا روشكو شلدي هرب وحا وكوية دي ويرر كاني يوكرين او سيوين وحفال تميان يسامر كاسين وعلاد مدوه او دحيسي يسامر كاسين تاقنا او دحيسي اللب الله سيدال لكن سا كيف وركاس ويسكفو قيسي وحانا شاكتاي انيني وحرادة كلهين ويرر كاني لغو سوقاضي ويرر كان ايا وحا وكم نغنايا ويرر دا قوة وين يلغو قاضي دال كاروشكا وقو دبنتينا ويرر كاسي وحا شاكتاي كوحدة ايساس او يدو تباحدي ina yadu ka dambeysay shan nin oo hubaysan kuna hubaysan qoryaha daran dooriga u dhaca ayaa xalay weeraray xarun uu ka soconayay bandhig faneed aad u weyn oo qabanayay nin fanaan oo caan ah isagoo bandhigga uu socday waxaa gudaha soo galay gaar ahaan tiyaatarka uu ka soconayay bandhigaas ee Moscow ee caasimadda dalkaasi Ruushka shan nin oo hubaysan kuwaas oo rasaasi daran dooriga u furay sabarkaasina qarxiyay adeegga qarxiyada kulamaan oo ay wateen lama garanayo siday u soo gariyeen laakiinse waxay ku labisdayeen tutaha militaryga markii hore waxa loo qabay kooxda calooshooda shaqeystayaasha ee Wagner ee ka dagaalama dalkaasi Ruushka laakiinse markii dambe ISIS ayaydu waxay tibaaxday in weerarkaasi ka dambeeyay weerarkan sida wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi shaaca ka qaaday waxay tibaaxday in sideetan qof ku dhawaad ay hadda ku naf baxeen qaar kan la tacaalayo ka dhaawac u gaaray 145 qof weerarkan waxaa si weyn looga hadlayaa dunida gaar ahaan gobaahinta caalamka ayaa si weyn u qaada dhigaysa iyadoo ISIS sheegatay weerarkani ISIS ayaa weerar kala duwan ku qaaday meelo badan oo caalamka ka mid ah iyadoo marar badan weerartay dalkaasi Ruushka xaalad aadan dhacdo waxay noqotay dhacdo dabanna haysa oo si weyn loo la yaabay maadaama hal meel lagu dilay ku dhawaa 18 qof tiyaatarka markii la weeraray dab ayaa ka kacay wana khasaaraha badan sii geystay dabkana waxaa sababay qaraaxyada 15 nin ay sameeyeen lamana garanayo ilaa hadda sida lagu soo gariyay tiyaatarkan oo bandhig faneed ka socday bandhig faneedkaas oo kuugu waaweyn ee ka dhaca waxana qabanayay mid ka mid ah fanaaniinta caanka ah ee dalkaasi dadan ayaa noqotay mid aad sida weyn warbaahinta u qaada dhigayso hal meel ayay ku dhigeen ISIS ku dhawaa 18 qof halka ay dhaawaceen 145 qof Ruushku fidii horba waxa uu ku eedeeyay in uu ka dambeeyo Ukraine laakiin sa Ukraine iyo Kiev si weyn ay iska fogaayeen waxaana sheegay in wax lug ah ku lahayn Ruushka iyo Ukraine si uu ognahay dagaal iyo xifaaltan gooni ayaa u dhaxayo Ruushka ayaa weeraray Ukraine weerarkii ugu xumaay abadda lagu qaaday ku qaaday isagoo aaminsan hoggaamiyaha bidixda ka tallaabsada ee caynada dalkaasi markii loo dhaariyay